ardayay aqoontu waa sidii ilays waa sida aroortiyo ogta waa barkee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعرجينا يا إن كلنا عافمات قبطان. وحفر حدي إن مركلة أن إذن سوق بيو ورشدي لبعض أو مركزي ورشدان عن إن شاء الله عن كشر حدونه بوق عن صون نقشدينه أو كل سعون كرتد مركزي أما أكود بجل كرتد عذوينك. مركا ورشدة وحكي كون عندهم تا هرت مركا كواد وحن كشر حدونه أهمية اللي ده مركزي عذوينك. سيدو كله كدي بوينتي لبعض عن شرح دونه وحواي محوية هي عذو أما maxay tahay caado marka isla soo faahno waxa ay tahay caado kadib waxaan isla gali doonaa pointiga saddexaad oo asina waxaan ka hadal doonaa hababka ama sida markaas ay u shaqeyso caado adoodii taasna waxay naga kaalmeynay qaabkan u abuuran lahayn ama sidaan u abuuran karno caado cusub kadib pointiga afraad ayaan isla gali doonaa asina waxaan ka hadal doonaa inta maalin ay ka qaadan karto si caado cusub ah u sameysatid kadib waxaan gali doonaa pointiga shanaad asina waxaan ku soo gudbin doonaa buwaagta ay laazim ay tahay in akhrisid hadaartid si faahfaahsan هدارت إنه أوجاتت عن عذوينك سيد تحي وحي تحي هذه معلومات ديري هدارت هذا أوبانته مركا بوينتي اللي حد وحنا أسنا عن كهذا دونا بوج عن هذا عن كوسو نقشة ماشى كديجيسن لهذا يهبك أو ديجيسن لهذا بوينتي وقدم بوحنا كشر هدونا أو تضوات وعن كشر هدونا سيدا بوجاس أو استعمال لهذا سيد ديتيلز أما صفة فحسن مركا أول لابتو أما عن كبلاونو بوينتي جيني كواد sanadka 2006 daraasada ay sameysay jaamacadda Duke waxa ay ku sheegeen in 40% ay caadooyinka u taagan tahay ama habdhaqankeena ee maalinlaha aan sameeyno marka midaan waxa ka fahmaysaa ahmiyadda ay leedahay markaasi caadada marka hadaa fahamto sida caadada u dhis leedahay waxa horumarka gaari kartaa farxadaada caafimaadkaada noloshaada iyo shaqadaada hadda waxa laazim in isla fahamno ay tahay maxay tahay caado عادة وفعل أما هبدقن وقفك بين آدم كأوسمايو أسيجو أنا واحد جود أما فكر أنا نكوبحن شقراس أما هبدقن كاسي أوسماينيو مركز بدن عدا أوفيلي سيد هبدقن كذا المسكح ذا عدي وحياة خاركود يسيد جوكتا أوسماينيسو مجعلو إن مركز أي كيف فكرته ويحي إسلام مركي ويسمينه تاسنا واحد تصالح هو أي مركز صلاة مركان دكانينو صلاة ركعوينك يسوى كل سجود مركان دكانينو حد وانا خانسي أوتوماتيكال أم أي مسكحين أوسف جريسنتا عدي وهذا ملك لك فكرة waxa arkay adigu rukuucayo ama sujuudayo ama ataxiyaadka galayo taas waxay cadeynay marka waa caado oo anaga nafteena markaas aan ku programmeeyay taasna maxaa kalifay caadadaas inaan qaadano wixii si joogto oo maalinle ah ayaan u sameeynaa marka mowduucan asigoo faahfaahsan sida caadada markaas ay tahay iyo tusaalooyin fara badan waxaan kaga hadlay mowduucan soo geliyay janaalkeeda oo khaaska ah ee Salman Maado sidoo kale mowduucinta ayuu kaaga soo muuqan doonaa linkiisna waan ku dhigi doonaa qaybta comments-ka ama faalada marka meesha kala soco habka ay caadada u shaqeynayso ku dhawaad waa saddex marka koowaad waa xasuusin macnaha xasuusin waxa ka wadnaa intaadan waxaasi aadan sameeynin marka koowaad waxa markaasi ku xasuusinayo in caadadaasi aad samaysid waaye ama tilmaamta ay ka bilaabamayso caadada midda labaad waa routiinka waa caadada naftarkeeda markaasi aad sameynaysid waaye midda saddexaad waxa waaye abaalmarinta macnaha waxaan ka wadnaa faa'iidada aad ka helaysid caadadaasi inaad samaysid marka laba tusaale oo kale ayaan ku siinayaa saadhood ay ula fahamtid hab dhaqanka ama saddexdan hab hadda aan kala hadlayo tusaalaha kuwad aan ku siinayo waxa waaye tusaale mobilkaada gambalelkiisa ayaa soo dhacay ama aan ku dhaho notification-ka ku soo dhacay marka notification-kaas ama gambalelkaas wuxuu ku xasuusinayaa in mobilkaada uu soo dhacay taasna waxa waaye marxaladda koowaad waa marxaladda labaad maxaa sameynaa marka waxa isku dayay markaas in mobilkaada aad soo qabsato mobilkaada aad soo qabsanayso waxa waa routiinka mar walba aad samaysid oo muxuu yahay mar hadduu gambalelka mobilkaada soo dhaco waxa waaye laazim in mobilkaada aad soo qabsatid waay ama fiirisid waa mobilkaada meeshuu ka jiro hay marxalad saddexaad markaas aad sameynayso maxay noqonay marxalad saddexaad waa abaalmarinta maxaa ku abaalmarinay hadda mobilkii inaad soo qabsatid aana fiirisid gambaleelkaas ama notification-kaas meesha uu ka soo dhacay waa saddexdii marxalad hadda aan ku sheegay markood waxa waa gambaleelku wuxuu ku xasuusin in mobilkaada meesha uu yaalo ama inuu message uu markaas uu ku soo dhacay mid labaad waxa waa mobilkaada ayaa doonanay ama aad soo qabsanay taas maxay ku tahay routiinkaada mid saddexaad waxa waa waxa ku abaalmarinay naftaada in mobil
levelkii aa fiirisid oo message-ka meesha ka soo gaarin aa ogaatid hay tusaale kale hadaan ku tusay oo ayadana aan ku soo qaato waxa waaye chocolate ama chocolate ayaa wadada ku aragtay isla markaa da aragtid boxka chocolate maxaa waaye waxa xasuusinay meeshaas in chocolate ku taal marka routine-ka aad qabsanaysa ama routine-kaada muxuu yahay in lacagtii aad dhiibtid ama chocolate inaad soo gadatid ama chocolate aad soo qabsatid marxaladda saddexaad aad sameynaysid maxay noqonay in chocolate markaasi aad kala furatid aad cuntid taas waxa waaye saddexda marxalad wax walba anaga aad sameynayna ama hab dhaqan walba ama caado walba oo markaasi aan sameynayna waxa waaye saddexdan marxalad ayay maray oo ah marka koowaad xasuusinta waaye marka labaad waxa routine-ka markaasi oo aday caado ah u sameysid midda saddexaadna waxa waa awaalmarinta markaasi isku awaalmarinaysid oo caadadaasi markaasi ku saabsan marka meeqa maalin ayay kugu qaadan kartaa in caado aad samaysatid ama caado in aad abuuratid marka buugaag qaarkood ama waxa jirta 60meeyadii oo kale inay tahay oo badanaya in buug nin uu faafiyay uu ku sheegay in 21 maalmood caado aad ku samaysan kartid taasna aniga ma aaminsan in 21 maalmood gudaheeda in caado lagu samaysan karo ma aqaan adiga si kale ama juudi kale u bixisid laakiin sida la isku waafaq waxa way ku dhawaad adiga 60 ama 66 maalmood hadda si joogta caadadaas u samaysid in maskaxdaada ay ku save gareysmayso aad markaasi si lama filaan adoo aadan ka fikirin caadadaas u sameyn kartid marka hadba qofka dadka way kaliyihiin oo dad qaar waxa dhigay muddo badan inay ku qaadato caado inuu abuurto qaarkoodna muddo yar markaas ay ku qaadato marka aday ku khusaysa ama aday ay mar walba ay kugu tiirsan tahay hadba caadada sida markaasi aw abuuranaysid marka labada buug aan kula talinayo waxa waaye buugga koowaad waxaan kula talinayaa buugga awoodda caadada waxa qoray Charles ayaa qoray sidoo kale inta ayuu kaaga soo muuqan doonaa buugga labaad aan kula talinayo waxa waaye atomic caadooyinka atomiga asina waxa qoray nin la yiraahdo James Clear asina waan kula talinayaa in aad akhriso marka labadaas buug hadda akhrisid waxaan aan ku u badinayaa wax badan inaad ka fahmi doontid sida caadada markaas ay u shaqeyso sidoo kale sida uu abuurin kartid marka hadda waxaan isla arag doonaa buuga aan ku soo naqshaday aan u magacaabiyay dabagalida caadooyinka sida aad ku soo degsan leedahay marka linki ay ka soo degsan leedahay waxaan ku dhigay qaybta comments-ka ka fiiri ama qaybta faalada ka fiiri meesha ayaan ku dhigay marka linkiyaasi ayaa taabanay marka gashid waxa ku soo muuqanayso safxadana ku soo muuqanayso meeshan sida u jeedin waxa kaaga muuqad tusmada kaaga muuqan ama aad ka arkaysaa sida inta data wadad fiiri qaybta afraad meesha afraad dejiso buug yaraha data wadad si automatic ama si oo degdeg ay wuxuu kugu geenayaa meesha ay ku qoran tahay dejiso soo marka ama hoosada u baxayd isla sidaas ay ku arki kartaa fiir marka hadaan taabto meeshan ay ku qoran tahay halkaani si aad u dejisato buug yaraha taabo halkaani hadaan taabto buugyareeda meeshaas ayaan ka degsan karaa ama uu iga degaya marka lacala haduu ku degi waayo khaladka adiga ayuu dhankaada ka jira isku day meel kale ama browser kale ina adeegsatid ama Chrome ama Opera ama nooca markaas ay isticmaalaysa ama Safari aad taqaanid marka saas sameeyaan ku dhiilaa marka ugu gudubno buugi ada waa soo degsaday ad waxaan rabaa marka inaan isku la shaqeeyno ama habka u shaqeeynayo inaan isla ogaano page-ka koowaad ii soo baxayo wuxuu noqonayaa sidaan u noqonayaa soo marka inta waxa ugu dhigan page-ka magaciisa ama buugga magaciisa marka inta waxaan ku dhiganayaa meeshan hadda ii soo muuqato magaceeda iyo sidoo kale sanadka markaasi aan caadadan sameeyna macna buuggan hadda wuxuu ku base gareysan yahay ilaa 12 bilood marka mar walba buugtaada waxaan kula talinayaa inay ku habeysnaadaan sanadkaasi ina buugga sanadka hadda 1440 iyo 2 ama 2022 ina sameysatid oo meel aad dhigatid kadib hadana sanadka kale inta ina sameysatid adoodi sanad waqas adoodi archive inuu ku noqdo adoodi aad ku laaban kartid waxyaabaha marka inta aan ku dhigto magaceeda waxaan ku dhiganayaa Salman hay sanadkee markaasi hadda aan qaban rabaa caadooyinkan ama abuuran rabaa waxa waa sanadka 2022 sidoo kale hijri wixii ku beenta 1440 hijri iyo sidoo kale miilaadi ada waxa rid kale inta meesha ku dhigo aday ku qosaysa marka ada leh khiyaarka hoos aan u socdo marka buugan daabacada koowaad waa marka wixii afkaar ama haysiin arabtin markaan inaan ku soo kordhiyo buugan ama aan rabo inaan ka reebo wixii afkaar ii soo dhigay qaybta comments-ka waa in la soconaya marka buugan waa daabacada koowaad mar walba waxaan isku dayaa inaan badbadalno marka aan wada shaqeeyno okay marka inta waxaan ka wadnaa waxa waaye xadiis rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay ka warisay Aisha marka isku day buugan meel wanaagsan inaad dhigtid oo xifdis maadaama uu ku yaalo xadiis rasuulka sallallahu alayhi wasallam magaca Ilaahay uu ku yaalo marka meel wanaagsan dhig buugan marka isku day marka shaqo walba qabanaysid markaasi
wax yar aan noqoto sidoo kalena inuu wixii uu markaasi aad daa'imi kartid marka aan u socdo hoos marka page-kiisa kulli sidan oo kale ay kugu soo muuqanayaan qaybtani kore waxa waaye magaca markaasi buuga ama dabagalida caadada meesha labaad waxaan ku dhiganaynaa oo ah meeshan labaad bisha iyo waxa waaye sanadka marka bisha caadadaas aad sameynaysid sidoo kale sanadka ay ka mid tahay ayaa ku dhigay marka waxaan kugu daayay arintan ama aan kugu dhigin bisha ay tahay maadaama aan ma kala aqaan aday hijri ma isticmaalaysa ama miilaadi ma isticmaalaysa dadku waa kala yihiin dad waxay isticmaalaan hijriya oo ah muharram dad qaarkood waxay isticmaalaan miilaadiyada oo ah janaayo febraayo maaris marka adiga taqaanid marka khiyaarka adaan ku siiyay oo adiga ku dhig marka bisha ay tahay ka soo qaad shacbaan waaye anaga shacbaan ku jirnaa oo shanbiriya ma ramadaan ka hartay inta waxa ku dhiganayna marka sanadku yahay 1442 خلاص وصل فانا فيها marka hadaan hoos u baxno waxa waay caadooyinka rabtid markaas ina abuuratid waa meeshan saddexaad waxa waay caadooyinka rabtid markaas ina sameysatid ayaa ku dhigay adoodiisa u daba gashid kasoo qadan caadada kuwad aan rabo ina sameysto waxa waay seexo waqti hore waa ina waqti hore aan seexdo waqti hore aan rabo markaas inaan seexdo mid labaad caadada labaad aan rabo markaas iyadana inaan sameeyo waxa waay mar walba salaada subax inaysan iga tagin salaada subax 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 adaa taqaanad iyo 7 caadooyin kale aaribta markaas ina abuuratid marka isku day caadooyin fara badan hal mar wada abuurin marka caadooyinka is qaataan ama hayra yaraadon hadaa isku day caadooyin waaweyn hal mar wada abuurana hadaa dhaad macnaha ma abuurin karta dhoodi isku dhaxyaacay soo 3 caado ama 4 caado ama 2 caado ayaa markaas la jecel yahay ina hal mar wada abuuratid hay mid saddexaad adaa taqaanad marka hadda waxaan sameeynaa marka seexo waqti hore فير ماشان waxay ugu qoran week 1 week 2 week 3 week 4 week 5 waxa way halaha week uu bishani shacbaan ay ka kooban tahay waa kasoo qaad lacaladi bisha shacbaan ma ahan 30 iyo 32 lacaladiisan ku dhamaaneen bisana si select gareysana oo saana u kansala okay marka waxa sameeynaa marka seexo waqti hore maalinta koowaad ee bisha shacbaan ma seexdo waqti hore saxan saaran hay maalinta labaad ma seexdo waqti hore ha waa seexday sax hay maalinta saddexaad ma seexdo waqti hore may hay sax may sax may adaa kala taqaan marka maanta waqti hore aseextid sax saar oo afulisid arinta aadan fulinin qalad saaro okay hay'adana maalinta salaada subax aan u tagay salaada subax maalinta kuwaad shacbaan ma dugtay ha maya okay sidaas ku sii soco maalmaha ilaa 29 bari sidaas ku soco hadda marka qaybta afraad aan u soo dego qaybta afraad iyadana maxaan ka rabaa ama aan ka wada waa dhibcaha ay siinaysid markaas oo isla xisaabtanka waa marka fiiri ko waxaan dhaanay seexo waqti hore aan ku qoro marka tirada ama celceliska rabo hadda inaan xisaabsado meeqa mar aan guuleystay meeqa mar aan guul dareystay fiir hadda meeqa mar aan ku guuleystay inaan seexdo marka aan ku xasuusiyo dhibcaha waxa sameeyay bisha markii ay dhamaato oo kulli aad soo sameysid weekidani kulli markaas soo buuxisid oo bisha ay dhamaatay maalintii 29aad ama maalintii 30aad samee dhibco isiisid marka oo celceliskan aad sameysid marka fiir marka hadda meeqa maalin meesha ugu taariikh 1 2 3 4 waxa way 4 maalin ayaan fuliyay waaye arintaasi waxaan qoranaa 3 meeshan saxda ii saaran waxay tahay inta maalin aan fuliyo marka inta maalin aan ku guul dareystay inaan waqti hore aan seexdo maxaa waaye fiir meesha aan ku qorto marka meeqa maalin waa 1 2 3 maalin waa idan fiir marka celceliska waxa helay oo ah waqti hore inaan seexdo 3 maalin waa ku guul dareystay oo bishaan 3 maalin waa ku guuleystay marka sidaas ku habeen mid kale hadana intan hadana ku sii dhig adii caado kale ay jirto oo ah salaada subax salaad subax iyadana samee marka meeqa maalin ku guul dareysatay meeqa maalin ma sameysay waxa ku guul dareystay 1 2 3 maalin ku guul dareystay iyadana meeqa maalin sameeyay 1 2 3 4 maalin sameeyay kana u laabto waqti hore waxa iyadana 4 waa marka sidaas la sameey marka aan u tago pointii kaleenta ee shanaad pointii kale shanaad waxa iyadana gunaanadka marka caadadani meeqa maalin ku guuleystay ama hadalka gabagabada oo bishaan waxyaabaha faa'iideysatay waxyaabaha ku guul dareysatay waxyaabaha ciladaha ka imaaday oo laazim inaa bisha dambe aad saxnid macnaha journaling oo kale journaling-kan mar kale ayaan ka hadli doonaa oo insha Allah mowduuc kale ayaan kaga hadli doonaa adiga gunaanadka sidaasi samee marka maalmaha kale ku xigna ama bilaha kale ku xigna waa isla sidaasi marka sidaas le u practice gare ama sidaas u samee waxaan rajeynayaa ama idin rajeynayaa ilaa Allah inuu idinku guuleeyo caadooyin wanaagsan in aad abuurataan kadibna ilaahay guul idinku siiyo adduunyo iyo aakhiraba
وكما سنتين وقتينا خالي عيسيسين أمو خالكانه أكو دعوتين تاني مخال متكمد أما ورشة مدلمد عن كل مدونه وحين رجينا يا نقول سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إرموي نكله أبد بمالو أقبل معلمين تاو والدك لا أدي الله معلم كينا كال